iyadoo lagu jiray ololaha doorashada deegaanka xibin iyo xeeb toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyntii la doortay maamul cusub oo ka taliya deegaanka xibin iyo xeeb. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska ee kasoo jeeda deegaanka xibin iyo xeeb ayaa qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo maamulka cusub, islamarkaana lagu taageerayo habkii doorashadu u dhacday. waxaana halkaasi ka hadlay odayaal dhaqmeedyo, aqoonyahano iyo haween Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanka xibin iyo xeeb. 13-kii bishan waxaad ogtihiin gobolada dhexe meesha la yiraahdo xibin iyo xeeb waxaa ka dhacay doorasho ay ku tartamayeen dhowr xil, maaragtay dhowr kandidate. waxaana Ilaahay mahadii lagu soo afjaray halkaas doorashadaas oo ku guuleystay walaalkeen madaxweynaha hadda cusub ee xibin iyo xeeb mudane Cabdullaahi Cali Barleex, islamarkaana uu madaxweyne ku-xigeen loogu doortay maamulka xibin iyo xeeb mudane Cabdi Maxamed Axmed Cabdikuus. maantay ayay dhacday xafladii xil wareejinta maamulkaas. Ilaahay mahadii waxaa ka soo qayb galay sidaad la socotaan qaybaha kala duwan ee dalka maamulka ka jira, dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulyada kaleeta ee ka jira deegaanadaas, iyo weliba xildhibaanada qaar badan oo ka tirsan xildhibaanada Soomaaliyeed. waxayna u dhacday si aad u heersanaysa caawna halkan walaalaha waxay isugu yimaadeen inaan u dabaaldegno xaflada xil wareejinta ah, isla markaanaan soo dhoweyno walaalkeen Cabdullaahi iyo madaxweynenimada deegaanka gobolada dhexe gaar ahaan xibin iyo xeeb. waa dhammaantiin ka codsanaya madaxdii hore oo madaxweyne u ahaa Maxamed Cabdullaahi Tiicey iyo Cabdiraxmaan Sheekh labadaas isku xigay, waxaan codsanayaa in faatixada loo maro, waayo waxay sugbiyeen meel waxay tageen aan wax maamuli ka jirin. markii dambena hadda uu ka muuqday maamul jira oo xataa dowladda maanta jidha ay aad u ictiraafsan tahay. marka democracy waa hal eray oo Greek ah oo laba baarti u qaybsamo weeye. waa democracy, demos iyo kraasi. demos waa dadka iyo kraasi xukunka dadka, waa rule of the people, waa dadku waxay soo doortaan. dadku waxay soo doortaan baa awood leh, dadku inay dad soo doortaan iyaga matala ama inay si toosa wax u doortaan, taasaa wax lagu gaari karaa. walaalaheen xibin iyo xeeb waxbay soo doorteen, waa isu yimaadeen, baarlamaan bay dhisteen, dowladna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay dhisteen. waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hore u socdaa. taas ayaa keentay doorashada xalaasha ah, doorashada transparentiga ah ee dimuqraadiga ah inay ka dhacdo iyadoo la isku qabqabsan inay ka dhacdo xibin iyo xeeb inay ka dhacdo ayada taas midnimadaasa u sababa. sidaa daraaddeed marka waxaan ku bogaadinayaa bulshada xibin iyo xeeb iyo maamulka cusub isku duubnidaas iyo midnimadaas inay gacan bira ku qabtaan. dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maamul kasta oo wanaag iyo kala dambeyn iyo kalsooni ku soo dhismo oo taageeraya waana garab taagan tahay dowladdu. sidaa darteed maamulka xibin iyo xeeb waan soo dhoweynaynaa haddaan nahay jaaliyadda UK, waanu soo dhoweynaynaa haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. waxaanu leenahay guuleysta meeshii nimankii ay hore gaarsiiyeen meel ka fiicanna gaarsiiyeen insha allah. aada u mahadsantiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan u mahad celinayaa dadka reer xibin iyo xeeb ee reer Cadaado ku abtirsada meel kasta oo ay joogaan, ayaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa. waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa nimaan weli loo hambalyeyn, aana ogahay xibin iyo xeeb inuu hawl weyn ka qabtay waa Maxamed Cumar Hagafay. walaalayaal, anu maanta madaxweynaha waan la hadlay runtii, waana u duceeyay, waxaan ugu duceeyay Ilaahay hawshayna u fududeeyo. Cabdullaahi Cali Barleex,
ayaa runtii la hadlay. Waxaan ilaahay subxaana wa tacaala hawsha ku fududeeyo, laakiin waxa jira wada dheer oo abaar iyo kulayl badan ayaa ku sugeysay ogow goboladeed waxa ku sugaya. Marka waxa jira wadada dheer u diyaar garow. Intaa baan ku yiri kale Cabdullaahi iyo Cabdikuus ayagana maamulka cusub oo maanta yimid oo sida demokraatiyada ku yimid, yani ayagana waan u hambalyeynaya. Marka waxaan leeyahay ummad yahay sportska hala taageero, sportska hadii la taageero, sportska waxa kaliya oo dawlad iyo wax walba dhisi karo oo ummada isu keeni karo oo wax qabadka ah leeyahay. Marka waxaan hadalkayga ku gabagabeysanayaa xubin iyo xeeb hanoolaato guul xafladatan oo ka duwan xafladihi kale runtii, oo anigu aan isdhihi karo boqolkiiba boqol xubin iyo xeeb waxay samaysay wax lagu dayan karo. Taariikhdu waa buug aan biyo mayri karin, cid walbana way xusaysaa. Markay ka faa'iidaysatay hareeraha dabkii ka baxayay, waxay go'aan ku gaartay si midnimo leh baarlamaankii, guddiga odayaasha, cuqaashii, culummadii inay hal madaxweyne soo saartaan. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Soomaali hanoolaato gacmo badan ma taagno. Soomaali noolasheed id rabto ma leh. Soomaali hanoolaato weli dad baa hor fiirinayo. Marka maxaa xubnihii xeem ka taageertaan? Nagofaan Soomaali rabin xubnihii xeemna taageeri maayo. Soomaali hanoolaato rag baa weli madaxa waxaa gacanta hantaan. Soomaali hanoolaato xubnihii xeemna hanoolaato. maamulkan ayaa bedelay maamulkii hore oo madaxda uu ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Aadan Tiiceeye, waxaana lagu wadaa inuu qaban doono dhammaan howlaha loogu talagalay sanadaha uu sii hayn doono xukuumadda maamulka cusub ee madaxda uu ka yahay Cabdullaahi Cali Cabdirasaaq. Socoto TV Qaranka Soomaaliyeed, London.